asalaam ullahi caleykum fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan kusoo dhawaada xubinta labaadi akhbaar bil jumla sheekooyinkai ugu waaweyna dunida kubadda cagtian soo ururin doona isla markaana ka warami doona barnaamijku xataabagerinaya shirkada ayfuunada keenta ee zak smatphons aanu ku bilownay shabakada metro ee wadankaas ingiriiska waxay ka hadleysaa wiilka lagu magacaabo david raye miyey suuragalta arsenaal inay dhammaystirto wadahadalkii naadiga brenford ee kula jirtay heshiiskii permanent ama heshiiskii joogtadah in adigu ae ka doonaysa markaasi dabcan laacabkan waxaad ogtihin isaguna kamid a xidigaha cajiibka raya ayaa fursad lineub isaguna adig uga noqon karayo wakhtiyadii ugu dambeeyey si weyn isagu markaasi uhaystay waliba kursiga keyteka buu markaa rames del isagu dhigay taasoo rajabeel markaa laacabkan dhadhansiisay isagu hadda diyaarumaha kulanka branford sabtida sababtoo ah ma ciyaari doono kulankan

oo goolhayaha kooxda liverpool evens savig lindlof iyo weliba krيv xidig oudigar elanga kolosivki vergen isag iyo waliba harlan wa shahajiba xidigo kob iyo toban a amblivbal kooxadii laisugu geeyo dabcan linupkoodu iyo sia u dagaalamayaan waaad arkea horyaal baaqi bay ku ahaanayaan ar eurob leag ataa ina imaad ba suuraga marka lagshji bay haystaan saxdan markaa m kama qeyb galayso markaas <muchos> ma arki doontaan marka sacuudigu iyo waliba saciisu cid kasta inay lisato bay dooneysa manaha saciisu markan ku dhaay waaa ula jeedaa in sacuudigu uu yahay neef irmaan macalin kasta iyo waliba laacab kasta uu ku fakarayo lacagahaasi inuu listo marka wuxuu yidhi waxaan filayaa maalin ina aadi doono sacuudi arabia

buu isagu gaari doonaa o sacuudi arabiya inuu ku aado ayuu danaynaya marka ulmasti waa dhan markaasi marka la ego gavi su-aalo badan baa laga keenay maxaa dhaawaciisa keenay mushkilado badan buu isagu qabay cadaadiskiibaa ka batay kulama uusan markaa xamili karin baa la ciyaarsiiyey waxaasoo dhao dad baa yiri laakiin markaan ka hadl anagu waxaan ka hadlayna nadiga kubada cagta markaa nadigaasi caanka a taqaanaan ee barcelona inuu ahaa lalego dhanba sideetan io shan mile buu isagu jaray xilraadkan sidei shan mil isla tirada k gondogan iyo waliba alekandro baldi oo sideetan iyo lix mil isagu jaray marka ka waran markaas waa xidigaha ugu orood ka badan masaafada ugu badan jaray markaas waa xidigo ka tirsan kooxda kubada cagta bre sadexdood markaa lixdan yo lix mil waa alekandr sadexaad sideedi shanna waxa ah ninkii ahaa markaasi gondogan koowaadna waa gave ninka ugu badan masaafo jaray dhad nhandr waa ninka sadexaad markaaskor isagu haysta su-aalo badan baa laska weydiinayaa suurtagalnimada wiilkii ahaa luca show inuu ciyaari doono kulanka horyaalka kooxda kubada cagta manchester united ay ciyaari doonto markaasi wararku waa intaa ku darayaan su-aalo badana laga keenayaa in ninkana laylehe ay dhici karayso inuu ciyaaro iyo inuusan ciyaarin markaasi haddaba waxaa leeyahay tanhag waxa uu isagu sheegay in uu ku rajo wenyahay kulanka soo ada isagu inuu diyaar noqdo wuxuu yihi tbor waa la qaadanaya in muddoa buu yiri laba todobaad waxaan ku rajo weynaa bu yiri inu soo laaban doona kulanka xadda waxaan rajeynaya in wax badan aan sameeyo marka way dhici kartaa in uu isbedelo fekerkaas britol oo kale sdilaatakan shir jiraed baa laga qaban doonaa o tanhag uu qaban doonaa shirkaasi jarad waxaa looga hadli doonaa suurtagal inuu u noqdo ninkan iuna ciyaaray inuusan ciyaari karin taa oo markaasi lagu xadidi doono ama lagu sheegi doono haddii uu isagu boqolkiiba boqol noqonayo iyo haddii uusan noqonaynin marka marka iyaduna waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa islamarkaana wax badan noo sheegi doono markaasi haddaba marka aanu ka hadlayno arinta ku saabsan premier league waxaa jira ilaa hadda xidigo cajiiba oo xilaareedkdu aan waxba laga qaban karin mara a w ka hadl lagasoo bilaabay kulankii kowaad e, agosto kadib la ciyaaray ilaa maantadan markaas xilyaareedka lagu guda jiro mana yaa ugu fiican baalayihi xidiga kowaad alison crantrepia cangi silva segenko e, ric rodri wodbros e, bernardo silva erlin hallan iyo son waa xidigo la tilmaamayo inay diyaar u noqdaan islamarkaana nadiga kubadacagta markaa city ayaa ugu badanoo afar bay ku leedahay arisnal labo newcastle hall liverpool waaba hal ka war tottenham hall west ham hall w waaba wjelsena hall wax kaloo kudhex jira ma jira markaas markaanu ka hadleyno xidig baa laga baqayaa liverpool in markaasi wacdar u ku sameeyo bal lverpool u dhibaateeyo lverpool digniinta loo jeedinaya hal xidig aalyahy a alkaa xidig meel ku qorta markaasi akaa xidig waaa laga hadlaya inuu yahay mid kamia ka ugu cajiibsan mid kamida kuwa g ma markaas markaanu ka hadlayno jrme duco waaa lyihi ninkan sn rigt hilisort wuxuuyihi kan aniga dhabarka ka dharbaaxay manaa w yihi n inuu yahay mid aan laga walwali dooninoo booskiisa macnaha mid kamid a xidigaa ugu cajiibsan uu yahay shakiga ma jiro buu isagu qabaa wararkii ugu dbe wxay tilmaamayaan in gremi duku u leeyahay anigu allaleh ninkaa nin aan udhigo ma jiro waana cajiib wax badan baana isagu samayn karaa sidaas so buu leeyahay gremi duku ayuuna ka yaabaya ninkii markaasi ahaa san right philips markaasi bedri wuxuu ka hadlayaa xidiga cajiiba waana xidiga lagu magacaabo gavy wuxuu yihi in badan oo kamid asxaabta dunida kubada cagta fariimo bay usoo direen fariima y usoo direen waay ka hadlayen u yii dhaawacyaa markaa isagula kulmay ninkan wuu yii wuuu marayaa ilbriks <muchos> adag wu yii isagu waan ku faanna uyi waana mid lagu faanaba ninka hadaa haysa anagu w waan ku faanan maaa gu faani weyna ule ninkan anagu naiibbaba kuleenahay ma kan baa anagu inte aan helno aan wax ka sheegi karna man wuxuu leeyahay kan waa mid tegay yani nadiiba kubeda cagta markaasi barshano a kunasiib badanta ina hasta isagoo kale buu yiri weliba xitaa wuxuu qabaa nadiib kubedacagta barshano wiilkeed in isagu rajeynadhawaan inu kasoo noqdo dhaawaca mustawaha adag hadda isagu qaadanayana duruuf ay yihiinoo maalmo adag markaasi ay jiraan islamarkaana maalmahaasi laga gudbi doono bal laga bixi doono caqabadahaas jira wakti bay leeyihiin waan ka gudbi doonaa buu isagu qabaa ninkaasi markaa marka iyaduna waan arki doonaa xubinta waxa had xubinta kowaad xubinta markaasi labaad sii shaar garaya saaxibadina la wadaaga salaam